kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warka nagu door kooxda xilli tabinteenan duqeymo xoogan oo ka soconayo magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. TPLF oo ku dhawaaqday inay qabsanayso Waldiya hadiiba dowladda federaalka Itoobiya ay diido xabajoojintii iyaga ay ku dhawaaqeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si maqaam hoose ah loogu soo dhaweeyey dalka Kenya. Caleema saarka madaxweynaha dooran ee dalka Kenya William Samoei Ruto oo si weyn uga socdo garoonka weyn ee Kasarani. Dood ka dhalatay labiska madaxweyne ku xigeenka dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye qorqor oo muddo kordhin loo sameeyay. Daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno waxa ay duqeymo xoogan ay ka soconayaan magaalada Maqale. Duqeymahaasi oo aan loo kala meeldayin sida uu sheegay afhayeenka kooxda TPLF ahna una qaabilsan qaybta warfaafinta Kitaju Urida. Kitaju ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha lala beegsaday isbitaallo iyo weliba goobo dadweyne isla markaasna ay saameyn lixaad leh ay ku yeelatay. Dhanka kale TPLF waxay ku dhawaaqday in ay dagaalka ay wadi doonaan maadaama dowladda federaalka Itoobiya ay iska digday in ay xabajoojintii iyaga ay sameeyeen laga hoos qaadi waayey. Afhayeenka u hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ay qabsan doonaan Waldiya isla markaasina caasimadda aysan wax weyn u jiri doonin. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Faragood oo arrimahana si weyn ula socday. Faragood, marka hore soo dhawow haddii aan ku bilowno duqeymo xoogan sa hadda arkaysay ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Maqale. Waa daawanaysay si weyn baad ula socotay duqeymahaasi, goobaha lala beegsaday, khasaaraha ay geysteen, iyo weliba waanwaanti halka ay maraysay. بسم الله الرحمن الرحيم بدانا وآدي آد بعد أمها تسنتهاي وحاكروا عن أمها تعيلين إياه وقالكن كسلامينا قود أهم با دا وضياشا برتن يوتيوب كان نقا قتحان إنت هديان كقود بو أفري لاتن كي ساعي ودن بيسي ولي بقاني راه دا والله بيطوان كي ساعي ودن بيسي وحال ليسكو قرب وضي لبا حالو أياه بدانو ليسكو قرب وضي لبا دا حالو وحويان mid waa dhanka wada hadallada oo dawladda iyo kooxda TPLF jabada TPLF sidii ugu dhaxmari lahaa ee wada hadalladaas loogu soo dabaali lahaa dagaalada ka socda waqooyigaasi loo damin lahaa ayuu ahaa. Dhanka kale ayadana waxaa socday duqeymo iyo weliba maxaan ku dhahay xagal daacin fara badan oo labada dhinacba ay isku sameynayaan. Haddii aan u nimaadno oo ku horeyno wada hadallada u dhexeeya Itoobiya iyo jabhada TPLF, laba sargaal ayay u magacowday jabhada TPLF, dowladduna laba ayay u magacowday. Durba waxaa soo baxaya wada hadalladaasi inay fashilmeen. Dhanka sidaad la socotona dhanka kale maxaan ku dhahay nimanka la yidhaahdo jabhada TPLF waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Marka waxa la doonayay marka hore wada hadalladu intayna bilaabin ba ka hor in dowladdu sidaas oo kale ay ugu dhawaaqdo, laakiin bidhaanu ma ayna dhicin in ay dowladdu ku dhawaaqdo xabad joojin. Si kastaba ahaadee wada hadalladii qaabkay u doonayaan hadda ka hor halkan ka sheegnay wada hadalladaas inay fashilmi doonaan oo ma garanaysa aysan waxba ka soo bixi doonin. Wada hadalladani waxaa dabada ka riixaya midowga Afrika iyo weliba wadamada reer galbeedka oo ugu horeeyo maxaan ku dhahay dalka Mareykanka. Wada hadalladan aas-aaska laga lahaana wuxuu ahaa in la qaboojiyo xabadda oo dhibaatada hadda socoto inta la yar damiyo xoogo tabaa in labada qolada weliba ay TPLF ay ka tababushaystaan istaraatiijiyadoodii ay ku galeen ma garanaysaa iyo dagaalka ay ku galeen inay ahayd mid khaldan baa la isku waafaqay. Kadibna istaraatiijiyadii in dib loo saxo ama bil ha noqoto ama laba bilood ha noqoto inta waanwaanta ay socoto ayay ahayd in laga faa'iidaysto qorshuhuna dowladda way la faasaray. Waxaa igu maqaalaa oo dad ku sugan oo siyaasiyiin ku sugan magaalada Addis Ababa ay soo sheegeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yiri anigu waxaan ka tirsanaan jiray in badan sirdoonka dowladda Itoobiya waana qaanaa buuro qorshaha iyo waxyaabaha la damacsan yahay TPLF ay dujinayaan. Midda kale wuxuu sheegay in aysan aniga isiri karin, ruux kale way isiri karaan buuri laakiin aan ima isiri karaan, waa iga soo barbaariyay
أيجا سو بربريي أرنت أراه ذا نوعه وحصو حصوصتي عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيه وحجري خائن مئهب لكن خائن إما سركر يعني قف قوي إنه ذكي هاي أو سوسو شيلوي هذا وحنا كوا ذا نك اللي ده أبي أيجا صوت ببري أيجا مقرن يساي كورنيليمو إلا أي مقرن يساي جنرال سو غارسي إلا أي مقرن يساي دولة معدية ميلها قبها أقول مهم سن أيو نك سو هينشري هذا وين أبوه مركز لسكوس حمية وهذا لذا واقف الشلمان تي بعرف دربه وحاي باللوضي إن ay dhahdo magarnaysay guldiyo iyo goobo kale oo kamida magarnaysay deegaanka amxaarada iyo waliba adis sababa ayaanu ku qabsan kara 12 saac wax ka yar halka waxaad ka garan kartaa in mar laba dagaalkii safiican magarnaysay u bilaaban doono oo halkaas qolo walba wuxuu dagaalku u gooyo lagu kala qaadan doono ee markaan fiirino xabajoodin halka dhinacaha iyo hadalka gidaaju oo aha in ولدي أيضاً ساعدك وقادن كريم حتى أنا قبضان ما أوديدن ما حكوا خاص بيني حب جودين إيه سامي يعني حب جودين تن قرش على جلها بدار وقرش على جلها سيدنا هذا الشيء بقى نبان كتيب لفت وحائي ديارين إذا ما أدفر بدن بمدرسة دوت بولادة كود ديارين إذا ما دع سوسد حقيبات بيعهاين qayb waxa lagu talagalay ila 18,000 bay ahaayeen ila iyo 420,000 baa lagu qiyaasaa waxa lagu talagalay ciidamada sida gaarka u tababaran ee meelaha adag ee magarnaysa la isku mari waayo magarnaysa in lagu jabiyo oo magarnaysa ila iyo adi sababa ayaa lagu talagalay in ciidamadaas u qabtaan ciidamo ila iyo 18,000 oo kala ana waxa lagu talagalay maleeshiyaad iyo dhalinyarada ku soo biirtay iyo dadka shacabka ayaa u badan ayagana waxa lagu talagalay sidaas oo kale in ay ciidamada inta badan weerarka noqdo ee meel iska gala in ay noqdaan ciidamo nooca loo qorsheeyay buu ahaa qorshee nooca marka ay dajiyeen nimanka TPLF waa ay ku fashilmeen oo way dhaqaajimeen ciidamadii dawladda iyadoo aad loo garacayo magarnaysay diyaaradaha droneska ah iyo diyaaradaha kale ee magarnaysay helicopterta ayaa aad uga qayb qaadanaya dagaalkii hadda ugu dambeeyay marka Mareykanka iyo xulufadiisu waxa la qorsheeyay in ciidamo ila 30,000 ila iyo 50,000 lagu qiyaasay oo ku sugan oo waliba kuwi hadda dagaalka ka sameeynaa maalinkii u dambeeyay ka sameeynaa xuduudka amxaarada la dagaalamay maleeshiyaadka iyo dawladda isku dhinaca la dagaalamay in la soo galiyo ciidamadaas waxay ku hubaysan yihiin hub casri ah ku hubaysan yihiin waxay kala ku hubaysan yihiin dabaabad ku hubaysan yihiin waa ciidamo tababar fiican qaba waa ciidamo mid kale waxay kala wataan oo taangiyada uga buuxa dhaqaale fara badan oo magarnaysa waliba lacagta adag ah ayaa la soo siisiyay xogta ku heleen sax ciidamada marka waxa loogu talagalay xataa lacagti ay ku kala fufuri lahaayeen saraakiisha dawladda Ethiopia oo ballanqaadi ay ugu sameyn lahaayeen iyadoo cash to cash inay xataa wataan baa la sheegay sax marka arrimahaas oo idil dawladda way ka warhaysaa sardoor adagna waa ay leedahay arintii marka ma suuragalin oo arintaas la rabo in looga tababushaysto laakiin haddana waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ku qabatay iyo waxay dhiib jireen iyo waxas bay ku waa la qaataa ee aad weyn waad mahadsan tahay Axmed qodobo badan baa madaxa ino soo socdo oo ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha saarka ka socda dalka Kenya oo la caalima saarayo madaxweynaha dalkaasi ee dooran William Samoei Ruto balse hadii aynu ana dhankaas iyo Soomaaliya xil dibanada baarlamaanka galmudug oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa muddo korriin waxa ay u sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Kaariye Qorqor kulankani oo isha lagu wada hayay ayaa waxa uu ku saabsanaa la jiray wax ka beddelka lagu sameeyay dastuurka maamulkaasi gaar ahaan muddadii mudaxileedka ee xukuumadaasi xildhibaanada oo sameeyay codeyn gacantaag ah ayaa muddo hal sano oo dheer ah waxa ay ugu dareen baa la yiri madaxweynaha hadda talada haya ee maamulkaasi weeye Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo waliba xukuumadiisa waxaana ogolaatay 16 mudane arintani ayaa waxa la yiri waxa horey u sameeyay maamul goboleed kale ah Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo min hal sano ku darsaday muddo xiradkooda arintan marka aad dib ugu soo laabto saaxiibkay Faragud maamuladii waxay sameysanayeen muddo kordhin ama muddo xireedkoodii oo muddada 4 sano ah hore lagu asteeyay iyo 5 sano ka dhigteen oo ah in mid kastaba hadda muddo 5 sano inuu haynayo kii hadda sanad u dhinnaa iyo 2 sano u dhinnaayso kii ay ka dhammaanayseen sanad uu helayo marka arrintan hadda ay sameysanayaan maamul goboleedyada wax ayay xaq u leeyihiin miya maxaa xilleen ku soo beegay inay isku raacaan dhammaantood inay muddo kordhin ay sameystaan bidaan horta aad iyo aad baad u mahadsantahay horta arrinta muddo kordhinta iyo
iyo arinta ma garanaysaa constitution-ka lagu darayo ee muddada 5 sano ah qofka madaxweynaha ama dawlad goboleed ha noqoto ama mid federaalka ha noqoto inuu hayo horta dadka Soomaaliyeed si guud ahaaneed ba way soo dhaweynayaan muddadaas si go'aanay 5 sano ah wax diidan ma jirto arintan hadaan dib ugu noqono ee arinta 4 sano ah waxa inta badan dadka Soomaaliyeed u keenay waxa u keenay wadamadii danaha gaarka ah kala aha sida Ethiopia iyo Magaraysa iyo Tibelfo gaamaneysay iyo dawladda Kenya ayaa u keenay markoodii horeba iyo waliba beesha caalamka qolada ay dhahan oo ah beesha shanaad ee marka hadda laga hadlayo 4.5 Soomaaliya qoladaas marka waxay keeneen in muddada xidmad xileedka ama dawlad goboleed ha noqoto ama mid federaal ka noqoto in muddo 4 sano ah laga dhigo dadka Soomaaliyeed ama siyaasinta Soomaaliyeed intooda badan waxay rabeen in laga dhigo muddo xileedka inuu noqdo muddo 5 sano waayo qofku markii uu xilka la wareego waxa weeyaan muddo 1 sano wuxuu ku jiraya inuu kala barto nidaamka xiriirka sida dawladdu u shaqeynayso sanadka labaadna waa miisaaniyadda iyo sidii loo ansixin lahaa iyo hawlaha sidii loo dhaqaajin lahaa kadib doorasho la dhigay kadib doorasho marka nay ruuxi waxay kaga dhamaanaysaa isagii oo fahmay oo xilki iyo nidaamkii fahmay ayaa waxa ka dhamaata muddadii 4 sano ah arintaas marka waxay guud ahaanba ummada Soomaaliyeed u keentay aqabad guud bay u keentay iyo jahwareer farabadan hata mid federaalka aqbad farabadan bay u keentay marka arintaas horta in dastuurka lagu daro qofka haynaa ku doonaba han noqde in mudaxileedkiisu uu haye muddo 5 sano ah waa arin horta aad loogu baahanyo la soo dhaweynayo si fiican dhanka kale marka laga fiiriyo mudaxileedka ay ku darsanayaan arin ba meesha ku jirta sida Allah socoto Axmed Madobe ayaa ka horeeyay oo asagoo ku maqan waliba Imaaraadka Carabta bari dhaweeyto lagu kordhiyay maxaan ku dhahay muddo 1 sano ah sida aan xogaha ku leenay qoladan tiimkan maxaan ku dhahay dam jadeed ee haysata Villa Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raali bay ka ahaayeen in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu ku darsado waliba ayaga wax u soo jeediyeen muddo 2 sano ee asaga ka xishooday oo diiday hadda ka hor halka waan ka sheegnay isaga diiday Axmed Madobe 1 sano ayaa loogu daray Hirshabeelle ka sii horeysay waxa ka horeeyay ninka la yiraahdo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed baa ka horeeyay arintani marka waxay u muuqataa qolada federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo waxay rabeen qorshaha inay la gaadaan maadaama muddo xileedkii ka dhamaanayo marka Kismaanya laga reebo oo ay admoodo isfahan hoose inuu jiray inay inta kale si tartiib ah maadaama aad uga urinayaan dawladdi hore ee uu hoggaamin jiray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in xabad xabad loo siibo ayagu qorshaha waa ay la fahmeen oo waliba qorshaha tabtan waxaa keenay kadib markii sirdoonka Imaaraadka iyo sirdoonka nimanka la yiraahdo masaarada ay soo galeen oo dhaqdhaqaaq fiican iyo waliba galgal fiican ay ku yeesheen magaalada Muqdisho iyo waliba maxaan ku dhahay geeska Afrika arintaas isbeddel baa ku yimid waxaan la soconaa in sirdoonka Itoobiya ay yimaadeen meesha la yiraahdo waliba uu hoggaaminayo ninkii lagu magacaabi jiray generaalka u haya dhanka saadka Cabdiraxmaan Tuur oo horaan ahaan jiray maxaan ku dhahay madaxa ciidamada Liyu Booliska ee gaarka dowlad deegaanka Soomaalida inay yimaadeen baydhabo inay yimaadeen inay tageen Puntland inay tageen Galmudug tageen qolyahaasi waxay u sheegeen in dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ay fahmi la'yihiin qorshaha iyo ajendaha u yaal inay fahmi la'yihiin in masaaridii oo dabada ay ka riixayaan maxaan ku dhahay nimanka la yiraahdo Imaaraadka Carabtu in duulimaad lagu yahay dalkaas Itoobiya sida daraadeed in ay qoladani ay la shaqeynayaan haday yihiin dawladda Itoobiya in ay la shaqeynayaan maamul goboleedyada inta badanna ay isku dayaan wixii khilaafaad iyaga dhexdooda in xaliyaan arintaas madmadow far badan oo ka dhex jiray dawlad goboleedka Galmudug la yiraahdo xaliyadaas la xaliyay inta badanna de galgal far badan iyo sirdoon far badan ayay ku leeyihiin dawladda Itoobiya iyo dawladda dariska ah dalka Soomaaliya arintaas waa la soo afjaray waa ka qorqor u dambeeyay hadda loo calay masaaray inuu muddo xileedkiisa ku darsado muddo 1 sano waxa kale oo ayadana bidhaar uu intaana ka bixin kugu darhaya waxa meesha ku jirtay oo si hoose loo qof walba loogu sheegay in ay noqon doono in loo sameyn doono wax la yiraahdo xarun in loo sameyn doono ma garanaysaa ee dalad guud oo maamul goboleed si hadda kor jirtayba daladaas ay gudoomiye ka noqon doono Cabdi Axiis lafta gareen magaaladooda ama xaruntooda ay noqon doonto baydhabo ay noqon doonto haddii xarun kale loo baahdana ay noqon karto Puntland iyo Garoow ay noqon karto arintaas way ku guuleysteen marka arintii loo lanka ahayd ee dawladda Itoobiyana meesha kama madna oo qoladaasi meesha kama madna bidhaam wad maasantahay dawadiyal waxa noo soo socdo Cali Masaarka madaxweynaha dalka Kenya ninka la yiraahdo William Samoei Ruto balse aan fiirino waxa uu ka yiri hoggaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Amolo Odinga
وجميع معارك ذلك كينيا ريلا مولو دينجا يا اسكت ديدين وكقيب قلو على مسار كا مدحوينها لدورتي ذلك كينيا ويليام ساموي روتو ومات على مسار كيسا وقرد عيو قرون كا كسراني اي مقالة نيروبي ريلا ودينجا يا شاعك قاضي ان ويليام روتو وقصو بحي دورشو عن حرية حلال أنا هين واسيد هذا الكود دقي بيان وصو صاري ودينجا يا وحا أوشيغا إن دالكو كم قيني هاي لكن سي حتى هادي وجوغو وصان كقيب قلي لهين على مسار كاسي مدامة أوشيغا إن قدقة دورشوين كاي مدح باناني دالكا كينيا أي قابتين دورشو آن حر إي حلال مدنا آن هين هادبا دورشادا سي يا وحا كسو قيب قلي وفود هير عالمي أه وليبها وبنادان كوا مدح ذا أفريكا أو كم يدها مدحنا الصومالية مدن حسن الشيخ محمود وهالكاسي سوين لو سدوي ما أنتنا كقريب قلي على مسارك مدحنا ذلك كينيا ويليام سمويروتو فرقد مركل عندك وصل نقطة مدحنا الصومالية وحال يري سم مقام أدوه سيء يا ذلك كينيا لو سدوي عرين تاسي محكشرة بدنا وريت رورتا ضد بضبعات ولا يعبان مدحنا حسن الشيخ محمود دولة كان يا أدب ومجرنا ساي صاحب ولا يهوي أدب ويو قلان قل في عنو قل يهوي وحنا لسعنا إن دولة كان يا عشان يتبان كي ماي مركي للدورتي دولة كان يا أدب وهم بالجيسي أدب أسود وين دربة وحو مجرنا ساي مدحون حسن الشيخ محمود وكل من مجالات النيروبي سفر إن دلعان هو كل من مجالات النيروبي دربة بسوق أو مجرنا سحل قاسي دولة كان يا أودي أرجروبي سي حل دورشة أو ضلك وكتشر كلاجور وكتشر أيو سين دلعان كل من مر كل من وتلس عطية مجرنا سي دولة كان يا أو دولة دي هري وهو جامن يا مدحون محمد عبد الله فرماج وخلاف كلام دحيي سي خلاف كين وسببي إن مجرنا ساي لك الدبلوماسية ده من مدو فربنا وصار حجره قاد كينيا وبيعجين شرطي دلك هسي الصومالية هكل لقلي أيوه حوس مية مدحونا حسن الشيخ محمود إن أسد دق دق أيده دلك دورشة وقليه وولي بدو بالمنسين فربنا يدك كولي بعند عند ياسياسة ده وش يجيان مدحونا حسن الشيخ محمود إن وكفير صدو هالشيء سك عصبي ولقله هاي دولة كينيا إذا عيسى إذا إذا عيسى أيوه سد دق دق قصة حيحدي oo arintaas ku saxiixay waliba waxa la sheegayaa xilligaas inuu qaatay 5 milyan oo dollar si oo galaansho ugu helo si oo galaansho ay magarnaysay u fududay arintaas oo waliba account-kiisa khaaska ah loogu diray madaxweyne xasan sheekh maxamuud arintii buu saxiixay dib buu noqday umada Soomaaliye durba ma ila soo dhaweynin laba asbuuc ama saddex asbuuc kadib waxa bilaabmay qaadki Kenya u beegeen jirtay dalkaasi Soomaaliya arintaas marka laga yimaado ninka lagu magacaabo la tartamayay William Ruto oo la tartamayay ninka la yiraahdo Raila Odinga la tartamayay Raila Odinga oo la socotay xilligaas inuu bari gantaal ahayay madaxweynihii hore ee Uhuru Kenyatta ayaa aad uga soo jeeday waliba wuxuu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga fiirsado uu la galay xilligan taasina ay ka dhigan tahay in uu garab istaago loolaha doorashada ee xisbiga magarnaysay uu hoggaaminayay ninka lagu magacaabo Raila Odinga hadaba soo dhaweynta marka qaab loo soo hadaba soo dhaweyntu waxa weeyaan waa raxiba shilka is dhigtaan lagu qalaayay Soomaalidu ku maamada soo dhaweyntu waxa imaanaysa xilli ra'iisul wasaaraha Ethiopia maxaan ku dhahay gabadha ee haysata dalkaasi lagu magacaabo Suluxa maxaan ku dhahay wadankan jaarka la ah Tanzania Uganda wadamo far badan si maqaam sara lagu soo dhaweeyay ayaa xilligaasi waxa soo dhaweeyay Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale ma aha gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Kenya ma aha magarnaysa wasiir ma aha wax la yiraahdo madaxweyne ku xigeen ma aha gudoomiyaha xisbiga ma aha waxa weeyaa waa nin xildhibaana oo laga soo doorto magaalada Garissa ee dalka Kenya. Waxay ka dhigan tahay markii si loo fiiriyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ama madaxweyne William Ruto oo caasimada magaalada Muqdisho ku soo dhaweynayo xilliba Firin buu ku soo dhaweynayo ama Saciidi ay ku soo dhaweynayo Saciidi baqaab heere saray leedahay Firin buu ku soo dhaweynayo arintaas marka waxa weeyaan waa waji gabax weeyin weey arintan marka sideedaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka khaldan arinta diblomaasiyadda ee dawladaha lagu la dhaqmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa kale oo ka maqan wax la yiraahdaan tusaal ahaan ma tusaalan ku siinaya waxa la yiraahdaa kubada koleyga marka la ciyaarayo hadii aad iyada aad sida ugu leeshaanto oo si toos ugu leeshaanto way ka hoos dhacaysa maqaamkii loo baahnaa inay ama godkii loo baahnaa inay gasho laakiin hadaa kubada intaad kor u qaado aad kor kaga soo tuurto oo dusha kor kaga soo tuurto way galeysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda kor rawaan sheegay dabaal xumada wuxuu ka bilaabay hiraqa ummada Soomaaliyeedna wuxuu ku hayaa
wuxuu ku hayaa nidaam xumo iyo dowlad xumo iyo qorsho xumo iyo nidaam uusan aada uga fiirsanin. Waxaan leenahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud, la taliyaashiisu xataa dad fiicano kuwaa la tile oo waxyaabaha ku xun iyo waxyaabaha kusan uu garanaya kala garanaya ma hadday kala garanayaanna waa dad u bisil sida lacagta ummadda soomaaliyeed loo dhaco keliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud dowladdiisu waa saas aada weyn. Haddaan u imaano waxaa caleema saarka ku kulmay madaxweyneyaal fara badan, waxaa halkaasi si weyn usoo jiitay kulankooda markay wada fariisteen xasan sheekh iyo abi axmed isku meel bay fariisteen oo wada hadleen waa dhoola cadaynayeen. Waxaana ka dhexeeyey khilaaf diblomaasiyadeed, see u aragnaa kulankooda? Niyo kulankooda dowladda Itoobiya horta waayadan dambe aada isu dabcinaysaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa nin maskax furfuran wey. Sidaa la socotay maalin dhaweyto telefishinka qarankaasi Itoobiya ee loo soo gaabiyay ETV Itoobiya ayaa wuxuu sameeyey barnaamij uu kaga hadlayo oo fariin ahayd dalka Soomaaliya, inkastoo gadaal ay ka beeniyeen haddana fariin waxay u ahayd dowladdu uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintaasi waxay ku qotontay in dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda Itoobiya Xasan Sheekh Maxamuud in uu mugdi iyo madmadow fara badan ku jiro, in ayna dowladda Itoobiya la shaqayn doonin ayaa ku jirtay. Haddana way ka noqdeenoo wasaaradda arrimaha dibadda fariin soo saarto waxaa la yidhi TV-gu kuma hadlayo afka dowladda kamana turjumaya afka dowladda, laakiin si kastaba ha ahaatee TV-gu wuxuu leeyahay agaasimu leeyahay tafatir uu leeyahay waa in lala xisaabtamo. Waa TV afka dowladda ku hadlaya. Marka arrintaas waxaa lagu macneeyey arrin dusin oo loo dusinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Marka Abiy Axmed maadaama dagaal ku furan yahay, qorshe ah wuxuu qaatay in lagu soo hubayn karo sidii berigii uu dhacdayba, oo xogta aan helayna waxa weeyaan in masaaradu ay ka dameeyeen kooxaha Al-Shabaab inay weeraraan dowlad deegaanka, in lagu soo hubayn karo kooxaha Al-Shabaabka, in sirdoonka masaaridu ka hulgalaya magaalada Muqdisho ay dhaqdhaqaaq fiican u yeeshaan guud ahaanba gobollada ama maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa dhici karta. Marka Abiy Axmed iyo dowladdiisu way isu daadinayaan, iyagoo marra ma garanaysaa talabada hore u qaadaya, marra aad moodo inay la ciyaarayaan lucda siyaasiya waxa lagu yidhahda afka carbeed ayuu la ciyaarayaa. Marka maanta wuu dhool cadaynayaa, wuu soo dhaweynayaa madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa la tusayaa in xidhiidhkooda uu wanaagsan yahay. Wixii kale dowladda Itoobiya ay qabtana waxaa la tusayaa in arrimahaasi ay ka waantoobaan oo weliba fariin ahaa loo gudbinayaa. Laakiin waxaad ogaataa maalinka Abiy Axmed hadalkan iga qor, maalinka Abiy Axmed uu soo afjaro qoladan la yiraahdo kooxda TPLF uu soo afjaro, ama si diblomaasiyad iyo wadahadal ha kusoo afjaro, ama dhaqdhaqaaq militari ha kusoo afjare, in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud fadqalale iyo dhibaato fara badan ay kala kulmi doonto nidaamka ka jira magaalada Addisaw. Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa noo soo socoto dood baa ka dhalatay labiska madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, kaasi oo warbaahinta dhan maanta matqana ay qorayaan. Ninkaasi waa ninka madaxweyne ku-xigeenka hadda u ah William Samoei Ruto, madaxweynaha dooran ee maanta caleema saarayo. Isaga maanta waa la daariyey, waa gartay ninkaasi labiskiisa dood ka dhalatay, maxaad ka tiri? Niyo horta arrintan waxaan ku arkay beeshaj fara badan oo lasoo geliyey baan ku arkay, uu ka mid yahay beejka Cabdirasaq Catoosh baan ku arkay. Aad baan ula yaabay ninkan oo ma garanaysaa dadku ay ka dhiibanayaan commentis aad u fara badan laga dhiibanayo. Dadka qaar waxa ay leeyihiin badhaanow ninkan diblomaasiyan xilli dad fara badan oo geeska Afrika iyo bartamaha Afrika ba isugu yimaadeen magaalada Nairobi ay isugu yimaadeen buu wuxuu ku labisan yahay arrin noocan oo kale, inkastoo dadka ay sheegayaan sawirkan inuu yahay sawir hore inuu yahay. Haddana dadku waxay leeyihiin qubka ha fiirinine ninka waxaa ku duugan aqoon iyo maskax hoose ayaa ku duugan bay leeyihiin. Aqoonta eega dusha kore ha fiirinine waxa weeyaan gudaha hore gudaha hoose johorada ku jira fiiriyay leeyihiin. Ina wey waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya dadku waxay u soo jeedinayaan inuu xagga nidaamka diblomaasiyadda iska dhiso oo ilaaliyo. Arrintaasoo TikTok-ga iyo weliba Facebook-ga ay loogu gudbinayo fariintaas, waxaana filayaa inuu wax ka bedeli doono. Aad weyn waa maasan tahay daawadayaal. Waxaan intaas ku soo afmeerinaa barnaamijkan kooban ee ku dul meereynay xaaladaha iyo dhacdooyinka ka taagan Geeska Afrika. Intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmay Dabeed Nabad Galyo.